magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya oo wehel u noqotay qaraxyo isdaba jooga inay ka dhacaan toddobaad walba ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ay noqotay qaraxyada muqdisho ka dhacaya kuwa aanan xisaab lahayn waxaana maanta magaaladaasi ka dhacay laba qarax oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka soomaaliya iyo weliba dad shacaba cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxa ay diris la noqotay qaraxyo iyo weliba falal kale oo lidiga ku ah amniga shacabka ku nool magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya maantana waxaa ka dhacay qarax nooca gaariga iyadoona qaraxaasi markii uu dhacay kadibna uu dhacay mid labaad islamarkaana ay dad ugu geeriyoodeen madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa horey waxa uu iclaamiyey in dowladdiisa ay bilaabi doonto howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa al-shabaab ha yeeshee arrinkaasi ayaan weli suurtagelin marka loo eego qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga caalamiga afrika kebul johar